السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسر بعد كورس كاني Adobe Illustrator CC 2015 عشر كأنا ما أنت واحد وكسب سيء قابل الله سميه بوستر ير أو كسبسن جمعة مبارك أما عيد مبارك قابل الله ديزاين كريه وحارتان كمبانية بدن أما بزنس أما any institution معناته جمعها بيج كيس فيسبوك أما تويتر أما ميل باي نقطة واحد وصدقة بوستر ير كقرن تاي معناته جمعها جمعة مبارك أي لوجدي سارن تاي أما عيد ده تاي عيد مبارك marka cashirkeena maanta waxa uu ku saabsan yahay qaabka loo design gareeyo posterka series oo jumca mubaarak ay ku qoran tahay design-kan hortiina ka muuqdo si aad u samayso waxaad tagaysaa file kadib new markaad tagto halkan ugu qoran jumca mubaarak size-ka aad qaadanayso waxaa ka dhigtaa halkan 6 by 11 kadib okay dheh okay marka dhado size-ka waxaa malayaa inuu wax yar u badan yahay aan saxno xagee laga saxaa size-ka markaad rabto inaad size-ka wax ka bedesho waxaad tegaysaa artboard-ka qaybtan hoose kadib waxaad tegaysaa halkaana ku dhufanaysaa kadib waxaad dhehaysaa artboard option halkan 5 ka dhig halkaana 6 okay kadib halkan ayaan shaqada ku qabsanaynaa shaqada ugu horeysa aan qabanayso waxay tahay inaan soo gelino ama soo degsano waxa loo yaqaan masaajidka qaybta hoose iyo jumca mubaaraktan ma ahan mid la qoray waa image aad kasoo degsatay google-ka kadib ayaad editing ku sameynaysaa kadib marka ugu horeysa waxaan soo degsanaynaa jumca mubaaraktan iyo masaajidka si aad usoo degsato waxaad tegaysaa google-ka ayaa waxaa ku qoraysaa qoraalka horta ka muuqdo Juma Mubarak calligraphy PNG Google kan tasku qor Juma Mubarak calligraphy PNG kadib image ka doora marka hore saana kugu soo baxa oo la ku saaran yahay kadib saa u hesho image kadib waxaad doortaa image marka doorto sawirada uu ku soo bandhigayo fiir marka Juma Mubarak oo badan oo kala duwan ayaad halkan ku arkaysaa ciid haddaad diyaarinayso kale عيد السعيد عيد مبارك وكله halkan ayaad ka helaysaa kadib marka midii aad ku qalayso waa isleedahay midana macquul ah ayaad qaadanaysaa marka aniga waxaan rabaa inaan qaato midkan oo kale marka helo kadib right click save as image ahaan u save gareysanaya si ay editing ugu sameeyo desktop-ka edit ugu qor masjid kadib okay waxaan rabaa inaan soo degsado oo kale jumca mubaarak oo soo degsaday waxaan soo dejinaa masaajid waxaa laga yaqaanaa mask png image ka dooro kadib masaajidada kuu soo baxayo png ka reeb mask oo kaliya masaajidkii yaa isleedahay masaajidkana macquul ah oo design-ka kuu samaysan karaa ayaad dooranaysaa imageda si fiican u fiiri midkaa isleedahay qaado kadib design-kaada ku samayso أنا waxaan rabaa inaan isticmaalo halkan kan yaala halkan kana save gareysana right click save as image masjid kii hore masjid ku qormay jumca mubaarak laga rabay okay maslas kii qoraysa u fahmo kadib ii save garey okay inta markaa save gareysto Illustrator ku laabo marka ku laabato waxa ugu horeeya soo gelinayso waxay tahay waa masaajidkii file aad tagaysaa kadib open kadib waxaad doortaa desktop-ka kadib mas aan ku qornay soo qaad open halkaan kuu soo galayaa kadib soo qaado halkaada la tag ku sii daa size-ka yaa iska yaree okay kadib waxaan sameynaynaa opacity-ga yareynayna ilaa 80 oo kale ilaa intaas ka dhigno kadib log noogu xir objective kadib log
waxaa soo gelinaa waxa ku xiga waxay tahay jumca mubaarak open haddaad jumca mubaarakta noo soo qaad halkeena inoo gee marka halkan kusii daa minimize dheh size-ka u yareey marka soo dhawee size-ka sax okay intaa markaa samayso waxaan sameynaynaa waa save gareynaynaa saan photoshop ugu jarno halkaan tag an embed kadib save garey desktopka edit juma ay ugu qoran kadib save dheh markaa save gareyso waxaad tagtaa photoshopka kadib soo geli file open waxaa ku yaalay desktopka waxaa ku qoray juma okay kadib open kadib okay dheh okay markaa soo geliso kadib background-ga jiraynaa background-ga markaa jirayso oo kale size-kan oo kale waxaa isticmaalnaa magic wand tool kadib halkaan oo click ku dhahaa control x background waa laga jaray waxaan rabaa marka meelo yar yar jiro halkan inaan ka bixiyo marka selection tool isticmaal quick selection tool kadib size-kan yaree meelahan tag marka click ku sii okay kadib waxaa dhisaa control s oo ah micnaheeda save garey kadib illustrator ku laabo yes dheh yes marka dhada background waa laga saaray okay jumca mubaarak diyaarsan oo ka intaa markaa samays qaybta hoose sameynayna oo informationka la dhigayo rectangle tool kadib halkan noo door okay colorka waxaa la siinaynaa blue gaan oo kale okay waxaa kan inuu zaid u weyn yahay wax yar yaray qaybtan hoose marka informationka nambarada soo gasho xogtaada haddaa hayso noo soo qaad markay xogtaana qaadanayaa waxaan geynaa qaybtaas xagga kusita halkan okay kadib kan wax yar yaray okay informationka marka halkaa dhigto line yara halkan yaalo anoo isticmaalaya kan shift qabo stroke 1 ka dhig colorkana waxaa ka dhisaysaa alaabtaan oo kale okay qaybtan dhexe aan ku qora marka jumca mubaarak oo latina jumca mubaarak farta marka waxaan siina color macquul ah farta waxaan siina far loo yaqaano impact okay hadda halkan saaro kale waxaa laga yaqaan transparent waa marka waxaa laga yaabaa in laga dhex arkaa marka qayb waxaan sameynaa hoose background sa ugu sameyso rectangle shape isticmaal ilaa halkaas oo kale kan okay kadib group noo dhig right click group kadib noo qaad halkan noo gey jumca mubaarak okay waa hagaajinay soo ma marka waa ka qaabka loo sameeyo poster yar oo ku saabsan jumca mubaarak ama ciid mubaarak sidan ayaa u design gareynaysaa casharkeena halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa hada ma sitayin السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.